daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay warbaahinta calansida media xog xasaasi ayaan kula wadaagayaa fadlan nala joog oo subscribe saar calansida somali tv xisbullah ayaa bambaanooyin ku garaacday laba xiriir oo ku taala galiil israa'il isla mar ahaantaasina halkaas dukum daakum ka dhigtay wariyaha al jasiira ayaa sheegay in xisbullah ay gantaalo ku soo tuureen ama ay ku garaaceen koonfurta lubnaan kuna sii jeeday agagaarka xirada baranid iyo mataad ee ku taala jaliilta sare ee waqooyiga israa'il ee yahuuda yahuuda ayaa xaqiijisay in seeriga laga maqlayay dhammaan meeshii la weeraray isla mar ahaantaasina shacabka ayaa galayay godadka hoostooda si halkaasi ay gabaad u helaan yahuuda oo ayaa la geli weerar xoogan ayaa ku socdo kadib markii xalay ay bambaanooyin waaweyn ku xoreen gudaha lubnaan ama agagaarka caasimadda halkaasi oo waxa la yiri waxay ku tuureen bambaanooyinkii ay soo siiyeen Mareykanka dukum daakum ayay ka dhigeen ayagoo bartilmaameedsanaya ninkii bedeli lahaa Xasan Nasrullah hase ahaatee waa uu ka badbaaday weerar xoogan ayaa ayagana lagu hayaa Yahuuda dhulkii waa ay gali la'yihiin oo food ayay gali la'yihiin wararka qaar ayaa sheegaya in Yahuuda aysan awoodi karin in ay gudaha Lubnaan galaan hase ahaatee xasuuq badan ayaa lagu wadaa Washington Post Iran waxay ku guuleysatay inay xareer marto difaaca Israa'il oo ah kan ugu qaalisan. Iran ayaa ku guuleysatay in ay ka gudubto difaacyada Israa'il waxayna duqaysay saddex xarumood oo military iyo sirdoon oo Israa'il ay leedahay gantaalada Iran ayaa lagu garaacay saldhigyo waaweyn oo halkaasii xarun u ah diyaaradaha hawada ama saldhigga hawada hase ahaatee dukum daakum ayaa laga dhigay. Saddex gantaal oo waaweyn ayaa ku dhacay ayaa la yiri isla mar ahaantaasina Israa'il waxay awoodi waysay inay qabato sidoo kale waxaa la weeraray Muusaad way awoodi waayeen inay iska difaacaan warbaahintii caalamka ama reer galbeedka ayaa fadeexada bannaanka keenaya in Israa'il Yahuuda ay awoodi waysay in ay gantaaladaas iska celiso hoggaamiyaha Khamenei ayaa maanta oo jimca ah halkaasi waxa uu ka qabtay bandhig weyn kumanaan qofood ayuu halkaasi muxaadar u jeediyay hase ahaatee waxa uu yiri haddii ay Yahuuda doonaysa hana soo weerarto seefta ayay galka kala baxday Iran hase ahaatee wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran ayaa markii ugu horeysay diyaarad waxa uu ku tagay Lubnaan mar dhaxdaas ayay Israa'il sheegtay in Lubnaan hawadeed ay xiran tahay lagana weydiin doono cid allaali cidii halkaasi tagaysa Iran ayaa waxa ay tiri waa kaasahay diyaaradayna taabo wasiirka ayaa ka degay Lubnaan Khamenei waxa uu leeyahay banaankan ayaan taaganahay hadii ay awood leedahay yahuudahana soo weeraraan ayuu yiri Iran seefta ayay galka kala baxday waxa ayna diyaar u tahay hadii ay tilaab soo qaada yahuuda in halkaasi dukum daakum laga dhigo warbaahinta caalamka ayaa waxa ay leeyihiin maanta bariga dhexe waxay ka badbaadeen in dagaal sokeeyo halkaasi ka qarxo hadii yahuuda ay taaban lahaayeen diyaaradda Iran ee wasiirka u saarnay sidoo kale hadii ay Tehran ama Khamenei khudbadiisa ay weerir lahaayeen waxa la leeyahay bariga dhexe waxa uu noqon lahaa mid holca geesta kala dab xoogan ayaa ka dhashay galbeedka galiil oo ka dhashay gantaalo ay soo tuureen Lubnaan Jannaal 12 ee Yahuuda ay leedahay Israa'il ayaa sheegtay in dab xoogan uu ka kacay deegaanka Shalomi ee galbeedka galiil kadib markii lagu garaacay gantaalo ka yimid dhankaasi Lubnaan Yahuuda meel kasta ayay ka gubanaysa meel kasta ayaa laga weeraraya dhankaasi Hamas nagta ayay ku hayaan oo fooddu waa ay gali la'yihiin hase ahaatee neefta ayaa lagu celi madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay reer galbeedka ayaa siiyay Yahuuda hubka ay u adeegsadaan xasuuqa Gaza iyo Lubnaan qof kasta oo hub siiyay Yahuuda wuxuu ka qayb qaadanayaa gardarrada wax dadaal ahay kuma aanan dhaafin si loo dhimo xoogaga iska hor imaadka laakiin Yahuuda way iska indha tiraysaa dhammaan dadaalada dhexdhexaadinta Yahuuda waxay wadaa duulaan gardarro ahi oo ay ku hayso walaalaheen Falastiin iyo Lubnaan waxayna sii kordhinaysaa arrimahan oo ay sii ballaarinaysaa baaxadda colaadda ayuu yiri madaxweynaha Turkiga sidoo kale war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa ciidamada Yahuuda laba askari ayaa laga dilay ciidamada Israa'il ayaa sheegay in laba askari ay ku dhinteen qarax xoogan oo diyaarad aan duuliyaha lahayn laga soo tuuray Ciraaq kuna sii jeeday waqooyiga Golan hase ahaatee halkaasi dukum daakum ayaa laga dhigay dhinaca kale wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in ciidamada Israa'il ay xaqiijiyeen dilka laba askari intii uu socday iskor imaad ka dhacay waqooyiga Yahuuda sidoo kale Israa'il ayaa daqiiqadahani warka aan soo tabinayna waxay duqeyn xoogan ka wadaa koonfurta Lubnaan dhagaha ayaa la iska tumayaa khasaaraha waa uu sii badanayaa dhan walba ayay ka holcaysaa Yahuuda
مسلمين تمانت او جمعه وحي كتوفيان اما اي هباريان انو الهي دولك لغوية يهود عريري عبسي كوريدو ملايين قفوت ايا دولك هستيسا كجرتو او كعبسانيسا جنتالة باركيسا امال كستك ايمانيا ورك حزب الله ايا دوقيي غوبها يسوغ ايمانيا عيدما دا اسرائيل وحان الله اركيي حسوقو دا اما بقتيقو دا ايغو كدل دلانيا يارادا قماتيق اوكا عيال كبتركا أهاتين مرح أي كيل أي كتوكة أول نكت أي اللوغة تليجري مريك قساء لكن حتى وحا صوبة حيا لا عدو اللي صوبة إن سوين لغو حسوقة حدود لبنان وحا أين الدونيان إن اللوكتة كوغلان إذا مري أغوكة السنة إسرائيل أو أهكو دي أغدن بيي أيا حد الله أركيا أيغو بقتي قود اللوغة دلدليو ديارة دها دقيم حوقين أيا صعودو أغوه ربي أرك حزب الله إردنت اللبنان أيا خدوا دين لماذا يهود دخل اي اسكوديين ان اي غدها اسو غلان حدودا خميس تمانتاهي تاس او صوت دمشق يداوع حوغن او سو غاراي لماذا اد خبران اي غلاني وحا اي سيده كره كو غراعين تيبريس يا ديغانه الجليل دور يا توبن جنتال ويردن اي ادب لو سو عسبونيسيي عبدها كوفرت اي بيروت يا ديغانه كله اي دلكاس لبنان بله ایا بیان ای سازار که کشته این عید مذا یهود ای جوده او کلن اگر که مقاله در مرد الراس کافرت لبنان الکاف و قرحیه لب قرح او آد او وین و حای انتاس کدرن انتقال یه ندرو دای کقرحیان و الحه قرحه او ای لص عدن عید ما کتیر سن جوده دگلانی او ای دونیان این ای حرر مران دنک جلسه مقاله انتاسنا ای دمشقی داو حوجن کلکل من عید مذا عدوگه ای یهودا warkale oo ka soo baxay ururka Hizbullah ayaa lagu xaqiijiyay in ay iska caabiyeen dhamaan isku daygii yahuuda ku doonaysay in ay kaga soo gudbaan xuduuda tan iyo waabariga maanta oo qamis ah waxayna qasaar naf iyo maalba leh u geysteen ciidamada weerarkii soo qaaday ee yahuuda dhinaca kale warbaahinta yahuuda ayaa ku warantay in dhacdo qatar ah oo aan caadi ahayn oo ay maanta ka dhacday waqooyiga waxayna sheegtay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ay daabulayeen askarta dhintay iyo kuwa dhaawacmay kadib dhacdo amni oo adag oo nasiib darro ah iyaga oo xusay in askar ka tirsan guutada Golani ayaa lagu soo bandhigay walxaha qarxa ama la soo xasuuqay waxayna sheegeen warbaahinta Israa'il in diyaaradaha Yahuuda ay soo daldalayeen ciidamadaasi dhankiisa wariyaha Al Jazeera ayaa soo sheegay إن كوح كتير سن عيدة مدى لغتة إيو قاديد كي إسرائيل أي ديب او قرتين ميل كبحسن خد كبلوغاهي كدب مركي أي او قدبين دان كامرون الراس حزب الله أي غورسي هور ريسي أو مانتا أي شاكتي إن أي عيدة مدى يهود كالهور تغين الباب كحدود فاتمة أو أي لبك سدين مدى في عواوين arrimahan ayaa imaanaya maalin kadib markii ciidamada yahuuda weerar gaadmo ah lagu qaaday xilli ay ku sii jeedeen magaalada Maroon al-Ras halkaasii oo lagu dilay 8 askari oo ay ku jiraan 3 sargaal oo aad u sareysa dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka